Assalamu alaykum magacaygu waa Daahir fadlan ku soo dhawow fiidiyowgan fiidiyowgan wuxuu wataa macluumaadkaaga muhiimka ah oo tilmaami doona adeegyada shaqada gargaarka lacagta fiidiyowgan sababtiisu waa in lagu soo bandhigo sharaxid faahfaahsan oo ku saabsan waxyaabaha qorshaha looga baahan yahay si loo heli lahaa qorshaha gargaarka lacagta ee MFIP-ka maxay yihiin xulashada la xiriirta bixiyaha barnaamijka shaqada waan idin salaamay waadna mahadsantihiin fiidiyowgan waxa la idinku sharxi doonaa ama la idinku faahfaahin doonaa macluumaad muhiim ah oo ku saabsan barnaamijyadeena waliba waxaan jeclaan lahaa inaan idin sheego in fiidiyahan aad ka heli kartaan foomamka aad u baahan tihiin iyo weliba ilaha kale ee macluumaadka aad u baahnaan kartaan waxaad ka heli kartaa qaybtaasi foomamka aad arki kartid soo daabacan kartid buuxin kartid oo markaa kadib soo saxiixdid horena ugu keentid marka aad u imaanaysid ballantaada soo dhaweynta haddii aad macluumaadkan soo daabacan kari weydid nuqulo ama koobiyo isla aygii ah ayaad ka heli doontaa marka ballantaada ama kulankaaga soo dhaweynta aad u timaadid arjigaada howshiisa ma dhammaan doonto ilaa aad ballantaada soo dhaweynta aad ka timaadid waraysina lagula yeesho iyo weliba wixii caddayn lagaa rabay aad soo celisid waxaad u baahan tahay macluumaadka soo socda inta aadan bilaaban ka qayb qaadashada barnaamijyadeena bandhiggaasi kadib waxaan dib u bilaabanaynaa barnaamijyada marka ugu horeysa xuquuqdaada aan ka hadalno waxaad xaq u leedahay in xuquuqdaada gaarka ah la ilaaliyo tani waxay ka dhigan tahay in macluumaadkaaga gaarka ah aan qof alaale qof kale la siin karin ayadoo aan heshiis qoraal ah adiga lagaa helo mooyaane waxaad xaq u leedahay in aad mar labaad dalbatid haddii waxyaabaha lagu siiyo lagaa joojiyo waxaad xaq u leedahay inaad ogaato sababta arjigaada loo dhammayn waayey waxaad xaq u leedahay inaad ogaato nidaamka iyo xeerarka barnaamijyada aad dalbanaysid barnaamij kastana nidaam u gaar ah ayuu leeyahay waxaad xaq u leedahay in aad dooratid meesha aad ku noolaanaysid iyo qofka aad la noolaanaysid waxaad xaq u leedahay in aad rafcaan ka qaadatid go'aanadeena waad heli kartaa adeegyada sharciga oo lacag la'aan ah waxaad xaq u leedahay in aad cabasho ama ashtako soo gudbisid halkan waxaan kuugu sheegaynaa mas-uuliyaddaada waxa ay tahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan kiishayahaaga ugu soo sheegtaa wixii isbeddel ah marka kiiskaaga la furo kadib waa in aad 10 maalmood gudahooda ugu soo sheegtaa wixii isbeddel ah fadlan ka eeg bogga mas-uuliyadda ee arjiga dhammaan isbeddelada la doonayo in la soo sheego mar alaale marka aad isticmaashid kaarka EBT-ga ama kaarka lacagta iyo cuntada lagu shubo waxaad qiraysaa in aad soo sheegtay wax alaale wixii isbeddel kugu yimid xaaladaada iyo in annaguna aan u qaadano inaad heshay lacagtaada iyo raashinkii lagu siiyey in macluumaadka aad bixiso ay dabagal ku samayn karaan hay-adaha deegaanka gobolka iyo hay-adaha dowladda dhexe haddii aad la shaqayn weydidna waxaa laga yaabaa in caawinaada heli weydid haddii aad nasiiso macluumaad adiga oo og in macluumaadkaasi uu khaldan yahay ama aan helno macluumaad aadan noo soo sheegin been abuur ayaa baaritaan lagugu samayn karaa hay-adda kantaroosha tayada howlaha la qabto ayaa laga yaabaa in kiiskaaga dib ay u fiiriso haddii aadan la shaqayn waxaa dhici karta in waxa lagu siiyo ay kaa istaagaan qaybta ku xigta macluumaadka gaarka ah ayaan kaga hadli doonaa qaybta foomamka ee DVD-gan ayaa lagugu sharxi doonaa macluumaadka ku saabsan xuquuqdaada gaarka ah sida loo isticmaalo sida loo sii deynayo iyo sida aad u heli lahayd macluumaad kuu gaar ah markaan waxaan idin siinayaa macluumaad ku saabsan barnaamijka Minnesota Family Investment Program oo ah barnaamijka maalgelinta qoyska Minnesota. MFIP-ku waa barnaamijka rajaynaya shaqo.
wuxuu kugu dhiirigelinayaa shaqo wuxuuna kugu abaalmarinayaa shaqo. Barnaamijkan ugu badnaan waa 6 bilood nolosha qofka oo dhan. Bilooyinka gobolada kale lagu soo qaatay waa in la sheega oo lagu daraa nolosha inta u go'an. Mararka qaarkood qoysku 6 bilood wax ka badan bay MFIP-ka ka qaadan karaan. Haddaad u malaynaysid in aad 6 bilood aad dhammaysatay ama aad ku dhowdahayba, shaqaalaha kiiskaaga haya la hadal marka aad ballanta aad u imaanaysid, sababtoo ah waxaa jira waraaqo loo baahan yahay in la buuxiyo. MFIP-ku wuxuu kugu abaalmariyaa shaqada. Si aad u heshid barnaamijkani, dakhliga waa inaanu ka badan intii loogu talagalay. Haddii uu jiro dakhli shaqo kaasoo gala oo markaa kadib ka gudubtid imtixaanka dakhliga lagu eegayo, markaa dakhligaaga guud oo canshuurta aan laga jirin 100% waxaa laga jarayaa. Intaa ka soo hartayna dakhliga MFIP-ka kaasoo gala ayaa laga jarayaa. Dakhliga meel kale kaasoo galana dollarkiiba dollar ayaa dakhliga MFIP-ka laga jarayaa. Tusaale ahaan, dakhliga meel kale kaasoo gala waxaa ka mid ah masaruufka ama kaalmada caruurta la siiyo iyo caymiska shaqo la'aanta. Dakhligaagu haddii uu hoos u dhaco, laga yaabaa inaad u qalantid MFIP-kaadi oo dhan inaad heshid. Waa inaad u soo sheegtaa kiishayahaaga, soona caddaysaa in dakhligaagu uu hoos u dhacay si ay u go'aamiyaan inaad u qalantid in MFIP-kaadi oo dhan lagu siiyo. MFIP-ku wuxuu dhiirigeliyaa shaqada. Barnaamijka MFIP-ka marka lagu ogolaado dadka qaangaarka ah ee u qalma barnaamijka MFIP-ka, waxaan u direynaa adeegyada shaqada. Adeegyada shaqada waxay soo diraysaa ogeysiis lagugu sheegayo in aad u timaadid kulan lagugu sharxayo adeegyada shaqada. Kulankaasi oo gudmaryo ah, waxaa lagugu sheegi doonaa xeerarka barnaamijka adeegyada shaqada, kaasoo laga rabo in aad si fiican ugu taxdirtid faa'iidooyinka iyo weliba adeegyada kale oo ay bixiyaan. MFIP-ku wuxuu ka filayaa shaqo. Inta badan dadka ka qayb qaata barnaamijka MFIP-ka waxaa laga filayaa in ay shaqo raadiyaan ama ay shaqeeyaan. Waxaad maskaxda ku haysaa in bil kasta oo aad lacagta caddaanka ah lagu siiyo ay ka mid tahay 6 bilood oo lagugu talagalay. Waa inaad la shaqeysaa hay'adaha adeegyada shaqada iyo xafiiska kaalmada caruurta. Waxa ayaan dara ah haddii aadan la shaqeyn hay'adaha adeegyada shaqada iyo xafiiska kaalmada caruurta in caawinaadda lagu siiyo ay dhici karto in laga yareeyo. Arintan oo kale waxaa la yiraahdaa cunaqabatayn. Haddii aad dhammaysatay 6 bilood ee lagugu talagalay, kiishayahaaga kala hadal sida cunaqabataynta saameyn uga yeelanayso MFIP-kaada. Xeerarkan cunaqabataynta ay xagga hoose ku qoran waxay saameynayaan kuwa aan MFIP-kooda 6 bilood soo dhammaysan. Mar walba oo cunaqabatayn xagga adeegyada shaqada aawida lagu saaro, MFIP-kaada waxaa laga jarayaa 100% qayb ka mid ah. Sidaasi oo kale, haddii lagu saaro cunaqabatayn xagga xafiiska kaalmada caruurta, MFIP-kaada waxaa laga jarayaa 100% qayb ka mid ah. Cunaqabataynta koowaad ilaa iyo midda lixaad ee cunaqabataynka ka timaada xagga adeegyada shaqada ama xafiiska kaalmada caruurta waxay ka dhigan tahay in lacagta caddaanka lagu siiyo lagu bixiyo kirada ijaarka marka hore, wixii ka soo harana 100% qayb ka mid ah laga jaro. Cunaqabataynta toddobaad marka ay kiiskaada ku dhacdo, cunaqabataynta mid isku xigta inay ahaato ma ahan, markaa waxaa laga yaabaa in kiiskaaga la xiro. Fadlan la hadal la taliyahaaga dhanka shaqada ama xafiiska kaalmada caruurta si aad u ogaatid waxa lagaa rabo in aad qabatid si kiiskaaga uusan u xirmin. Haddii kiiskaaga uu xirmo, markaa 30 MFIP-ka uma qalantid. Waa inaad si cusub u soo codsataa iyo weliba aad fulisaa waxa adeegyada shaqada ka rabaan si markaa kadib MFIP-kaada go'aan loogu gaaro. Haddii uu jiro cunug 1 ka yar oo qoyskaada ka mid ah, markaa 1 oo qaangaar ah ayaa dalban kara in laga cafiyo adeegyada shaqada. Tani waxay ka dhigan tahay in bilooyinka laga cafiyay qaangaarkaasi uusan u baahnayn inuu la shaqeeyo hay'adaha adeegyada shaqada.
qaangaar walba oo qoyska ka mid ah 12 bilood oo afis ah ayuu u go'an noloshiisa oo dhan. Waa in aad kiis hayahaaga u sheegtaa si kiiska hayahaaga uu u qiimeeyo inaad u qalantid afiska. Addadka MFIP-ka ee qoyska. Cunug u dhasha qoyska qaadanaya gargaarka lacagta lama siin doono cunugaasi lacagta cadaanka ah ilaa in la helo xaalado si gaar ah loo eegay mooyaane. Kuwa MFIP-ka qaata badankoodi nasiib ayay u leeyihiin in ay helaan qof ka socda adeegyada shaqada ee bulshada ka mid ah. Qofkaasi oo ku takhasusay in uu qofku shaqo u raadsado iyo weliba in shaqada ay helaan ay ku adkaystaan. MFIP-ka qaatayaashu way dooran karaan hay'adaha adeegyada shaqada bixiya midda ay rabaan inay la shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira oo aan sidaasi la sameyn karin in la ogaado. Wax walba ayaan isku dayaynaa in aan ku helno hay'adaha adeegyada shaqada aad dalbatay. Haddii aad hadda ka hor adeegyada shaqada la soo shaqeysay, waxay ka dhigan tahay in aad isla kaas la shaqeysid. Sidoo kale, haddii aad 18 sano ka yar tahay waxaad la shaqeynaysaa waaxda caafimaadka bulshada ee deegaanka Ramsey ee St. Paul. Haddii aad 22 sano ka yar tahay, badanaa hay'adda Hayred ayaad la shaqeynaysaa. Hay'adda Hayred qorsho gooni ah ayay u hayaan waalidiinta yaryar ee MFIP-ka qaata. Haddii aad MFIP-ka soo qaadanaysay 14 bilood iyo wax ka badan, waxaad u baahan tahay inaad la shaqeysid hay'adda Ramsey County Workforce Solutions la yiraahdo. Kuwa MFIP-ka qaata waxay heli doonaan warqado kala doorashada bixiyaasha adeegyada shaqada ee deegaanka Ramsey. Macluumaadka ku saabsan kuwa aad la shaqeyn lahayd ayaa ku yaala warqadaasi oo aad kala dooranaysid bixiyaasha adeegyada shaqada. Fadlan eeg warqadda kana dooro 3 ka mid ah hay'adaha bixiya shaqada oo aad isleedahay waad la shaqeyn kartaa. Hay'adaha taxan ama hoos ku qoran, fadlan calaamada ku jiid 3 aad rabtid inaad la shaqeysid. Fadlan doorashadaada ugu horeysa ku jiid calaamada lambarka 1, tan 2 calaamada lambarka 2, tan 3 calaamada lambarka 3. Fadlan ha ku qorin calaamada xaqda ama X-ka ama calaamada saxda ah. Fadlan ogow inaad lambaro ku qortid ayaa laga doonayaa. Marka aad arjigaaga buuxisid, fadlan u dhiib kiis hayahaaga. Haddii aad kombiyuutar heli kartid, marka videogaani uu dhammaado waad muraajicayn kartaa, foomamkana waad soo daabacan kartaa. Waa in aad foomamka buuxisaa, saxiixdaa, kiis hayahaagana u soo celisaa haddii aadan kombiyuutar heli karin. Kiis hayahaaga foomamka wuu ku heli karaa. Foomamka lagaa rabo inaad soo celisid waxaa ka mid ah baakada guud ee ka hadlaysa ogeysiiska dhacdooyinka asturan. Fadlan, jeex boga 1 iyo 2 ee ku magacaaban qirista helidda ogeysiiska dhacdooyinka asturan. Foomamkani waxaa lagu siiyey marka aad ballanta soo dhaweynta lagu sameynayay, kadibna buuxi qaybta A ee xagga sare ku qoran, ama waxaad ka soo daabacan kartaa qaybta foomamka ee DVD-gan ku jira. Dabadeedna saxiix foomka dheeraadka ah ee A. Saxiixaasi wuxuu qirayaa inaad baakada lagu siiyey. Fadlan buuxi foomamkan soo socda: liiska warbixinta dejinta xaaladda qoyska, foomamka cadadka MFIP-ka ee qoyska, warqadda kala doorashada bixiyaasha adeegyada shaqada. Fiidiyogan waxaan ku gabagabeynaynaa mahadnaqid. Aad baad ugu mahadsantahay fiidiyogan daawada siisa. Waxaan filaynaa inaad fiidiyogan aad uga faa'iidaysatay. Waan ognahay fiidiyogan inuu fara badan yahay. Haddaad wax su'aalo qabtid, fadlankiisa hayahaaga weydii. Shaqaalaheenna iyo qorsheheennu inay ku gacan siiyaan ayay u go'doomeen. Mahadsanid.